waxa uu hortaagnaa aqoonsiga Soomaaliland tan iyo 1969kii isagoo geed dheer iyo mid gaabanba u koray inaanay Soomaaliland helin ictiraaf. Hargeysa ayaase la ahayd saaxiib dhow iyadoo dadaal badan ku bixin jirtay sidii ay u wanaajin lahayd cilaaqaadka labada dhinac. Balse dhowaan ayuu wejigiisa dhabta dibadda keenay isaga oo sheegay Soomaaliland inay tahay qabiil dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay qurbaha. Waanay og yihiin buu yidhi dadka reer Soomaaliland inaanay helayn aqoonsi caalami ah oo ay ka mid ahaanayaan waddanka Soomaaliya. Shaqsiga ay warbixinteennu foolka ku haysaa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo wax laga weydiiyey aqoonsiga Soomaaliland. Haddaba maxay yihiin arrimaha uu ka gami waayey ee siyaasaddiisii qarsoonay dibadda keenay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale wax laga weydiiyey aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska Itoobiya ay wada gelayaan ee ay ku kala bedelanayaan ictiraafka ayaa waxa uu sheegay inaanay Soomaaliland aqoonsi helaynin oo ay Soomaaliya ka mid ahaanayso. Siyaasiyiinta iyo shacabkeeduna ay og yihiin Soomaaliland ayaa waxa uu ku sifeeyey qabiil nabadgelyo haysta aanay isku filan karin oo ku tiirsan lacagaha qurbaha uga yimaada oo aan wax soo saar kale lahayn. Jabuuti ayaa ka mid ah waddamada ay Soomaaliland deriska yihiin ee ay si weyn hargeysi u ilaalin jirtay, waxaana ka dhexeeya cilaaqaad soo jireen ah iyo isu socod dhinaca ganacsiga ah ilaa wareedyo ay warbaahinta xogogaal heshay iyo baaris ay sameysay. Ayaa waxaanu ku soo ogaanay in xafiiska ay Soomaaliland ku leedahay magaalada Jabuuti lagu fangareeyo lacagihii ugu badnaa sanad kasta, kaasi oo ay ku ilaalinayso hargeysi cilaaqaadka soo jireenka ah iyo derisnimada ka dhexaysa waddankan. Jabuuti ayaa marar badan gar Soomaaliland iyo Soomaaliya dhex taalla ka noqotay garsoore, iyada oo la goynaysa Soomaaliland aana doonaynin inay aqoonsi caalamiya hesho. Ayaa waxa uu ka maamulayay Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisa daaha dabadiisa, isaga oo aan doonayn in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay midoobaan iyo inay kala go'aan midnaba, sababta oo ah labaduba isaga waa u guuldarro maadaama uu aanu doonayn horumarka Soomaalida ku xeeran. Balse wejiga dhabta ah ee Geelle ayaa dibadda yimi markii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed heshiiska wada galeen. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti ayaana sheegay habeenkaasi inaan laga seexan waddankaasi, maadaama uu Soomaaliland ay aqoonsi caalamiya helayso Itoobiyana ay heshay. Itoobiyana ay ka wareegayso waddanka Jabuuti oo isticmaali doonto dekedda Birbira, sidoo kalena heshay fariisin military. ilo wareedyo ka dabadeed la ogaaday ayaa sheegayay in madaxweyne Geelle uu Abiy Axmed u ballanqaaday intii aanu doorashada ku shuban ka hor, maadaama oo doorashada waddankaasi ka dhacda aanay ahayn mid xor ah. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u soo gudbiyay codsi uu kaga doonayo deked iyo fariisin military, kaasi oo ah jaaniska ay hadda Soomaaliland ka faa'iidaysatay. Hase yeeshee, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka baqay 120 milyan ee Itoobiyaanka ah iyo weliba cafarta Jabuuti iyo Itoobiya ka dhexaysa inay dhulka ka qaadaan. Inkasta oo uu aqbalay codsigii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, mar dambe ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dib uga gurtay. Dalkiisa ayaana dhaqaale ahaan iyo tamar ahaanba ku tiirsan Itoobiya, waana sababta uu moraal jabka iyo muraalo dilaac ahaatan uga muujinayo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Geelle oo ay ku kalsoonaayeen siyaasiyiinta Soomaaliland marka laga reebo madaxweyne Maxamed Ibraahin Ciqaal, ayaa haatan heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen waxa uu muujiyey diblomaasiyaddii ku jirtay uurkiisa, isaga oo sheegay tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi inay ka dhigan tahay qurgooyo lagu sameeyey dalkiisa. Helista aqoonsi caalamiya oo ay Soomaaliland ku naalooto ayaa 33 sanadood kadib ay maanta ugu dhowdahay, waana sababta ka dambaysa calaacalka iska daba imanaya ee madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga iyo dhiggiisa waddanka Soomaaliya ay waxba ka bedeli kari waayeen heshiiskii ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi oo la filayo dhowaana in la kala saxeexdo wejigii labaad. Mandeeq Super Steel ayaa kuu keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada, iyada oo qiimo dhimis ballaaran kuu samaysay munaasibadda ciidda ee fooda inagu soo haysa awgeed. Waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, agagaarka basaska Cabay, halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale. Wixii faahfaahin ee dheeraadan ah, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.